السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. daawadayaal meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada Hikachi channel. kanaalkan waxaan kusoo gudbinaa cashar English. waxaan sidoo kale kusoo gudbin doonaa haddii eeba idmo cashar Carabiga iyo waxyaalihii kale waxtar leh insha Allah. maanta casharka aan qaadan doono si aan hordhac badan u gelin. maanta casharka aan qaadan doono waxa uu noqon doonaa family ama qoys. cashirkan waxaan ku qaadan doonaa waxyaalaha muhiimka ah ama magacyada muhiimka ah ee qoyska ka kooban yahay. waxaan inta badan diiradda saarnaa waxyaabaha qofka markii loo sheego ama waxa weeye la baro uu hadiiba soo xasuusan karayo, sida qoyska oo kale, magacyada jirkiisa oo kale, waxyaalaha u dhow ee qofka saameynta ku leh ee maalin walba noloshiisa ku salaysan ayaanu inta badan soo gudbinaa. haddana cashirka ayaan si toos ugu qayb geli doonaa. fadlan haddaad kanaalka cusub tahay subscribe saar, haddii aad waxa weeye muuqaalka ka heshayna like saar, haddii asxaabtaada iyo familkaaga la jeceshahay inay cashirkan ka faa'iidaanna fadlan ha ka bakhaylin. aad iyo aad baa u mahadsantahay. cashirka waxaa la yihahdaa waa qoys ma family waa qoys. alright, so sida aan waxaan siiyay nambaro 1 2 3 4 marka muhiim ma aha saa u kala hormarisid, laakiinse muhiimaddu waxa weeye inaa erey walba aad si qoto dheer u fahantid macnihiisa iyo qaabka loogu dhawaaqayo, kadibna aad qortid meel ku qoratid si aad usoo xasuusid. dabadeedna waxaad ku practice gareyn doontaa ama waxa u isticmaali doontaa noloshaada maalmahaada. intii sababta ah luqad haddaad baratid noocay doontaba ha ahaatee waa inay nolol maalmeedkaaga qayb ka noqoto. muhiima si ay nolol maalmeedkaaga qayb uga noqoto waa inaad isticmaashaa. haddaa maanta aad isticmaalin Soomaaliga, haddaad 10 sano isticmaalin oo maalin walba aad ku hadlin ama 5 sano haddaa iraahdo, aniga waxa waa 100% inay wax badan ka dhumayaan. Soomaaliga ku dhalatay waxa weeye intaa ku soo mataqaanaa leekaatay. marka cashirka qaybta koowaad waxa weeye waa erayadii. qaybta ku xigta oo soo socotana haddii eeba idma waxaa ka dhigi doonaa ayagoo tusaalayaal wata si aad si fiican micnahooda u kaaga dhaadhaco. father, xaraf erayga koowaad father ama dad, calaamadda slashta waxaa loo yaqaanaa ama Soomaaliga. English way slash baa loo yaqaanaa, laakiinse Soomaaliga amay u dhigantaa. Englishka sidoo kale marka qaarkood waxaa loo isticmaalaa or oo kale oo ama lamida. marka father iyo dad waa isku micno. marka qaarkood way kala micno fog yihiin, laakiinse sida caadiga ee English ahaan erey ahaan waxa weeye waa isku micno. oo qofka markaa ku tiraahdo father or dad dee mar walba waxay moodayaan aabbaha inaa ka hadlaysid, marka labaduba waa aabe. mother or mom, labadan ereygan mom inta badan waxa weeye dunida dhan buu ku baahsan yahay, waa la iska isticmaalaa. mama Arabic weeye, mom Soomaaliga baan dhahnaa. marka mother waa English, waa ereyga asalka Englishka. so mother hooyo, mom hooyo. brother waa midka saddexaad, brother bro bay dadku dhahaan bro. so brother means walaal, brothersna waa walaalo. s haddii la socoto inta badan xarafkaasi ama ereygaasi wuxuu tusinayaa wadar. haddii ayse s la soconna inta badan wuxuu tusinayaa keli, laakiinse mar walba ma aha la soco. waxyaalahan ma rabna inaan hoos ugu dheeraano, laakiinse anaa hadda inii sheegay haddii lahayn wixii jamaca ama wadar ah iyo wixii keli ah ama waxa weeye mufrad. so sister waa walaal, waa gabar walaashaada kula dhalashay. sisters gabdha walaalaha oo badan weeye. sister waa walaal hal gabara. sisters waa gabdho walaala oo hal ka badan, laba iyo wixii ka badan. alright, daughter waa gabar adigu dhashay, adigu aabbaa tahay ama hooyaa tahay. daughter gabadhaada. daughters gabdhahayga waa gabdha adigu dhashay ee aabba u tahay ama hooyo u tahay baa daughter ama daughters la yihahdo. son waa wiil adiga dhashay, wiilkayga ama gabar ahow ama wiil ahowba, macnaa aabba ahow ama hooyo ahow. son baa mar walba leedahay. sonisna waa wiilashaada. wife waa xaaskan inta badan waxaa loo isticmaalaa midda dhadig oo gabadha ayaa loo isticmaalaa. wife haddaa nin ku tiraahdo dembi weyn baa gasha. dembi weeye brothers, yacni dembi maan waa iska leeyahay, laakiinse yacni ereyga looma isticmaalayo, waa lagula yaabayaa. marka wife, marka ereyga xaas Soomaali ahaan wuxuu noqon karaa ninkii ama gabadhii buu noqon karaa. oori baa la dhihi karaa, afaa la dhihi karaa, xaas baa la dhihi karaa. gobollada qaar waxaa laga isticmaalaa gabadhayda
oo macnaheedu tahay xaaskayga laakiinse waa lahjado inta badan xaas baa ugu saxan oo ugu muhiimsan marka wife iyo wifes wife waa hal xaas wifesna waa xaasas badan husband waa nin xaasa oo wax qaba gabar qaba marka husband baa layihahdaa markuu ninka xaaska husband baa layihahdaa okay xarafka sagaalaad step dad ama step father waxay la micno tahay hooyadaa ninka qaba aduu tusaale ahaan oo kale aabbahaabay hooyadaa kala tageen ama waxbaa ku dhacay qadar ilaahay ninka hooyadaa qaba waxaa layihahdaa step dad ama step father step mother iyo step momna waxay la micno tahay aabbaha xaaska uu qabo gabar kale oo macnaha aabbaha uu qabo oon hooyada ahaan baa waxaa layihahdaa step mother ama step mom anaga eedda iska niraahda inta badan oo ma kala saarna eedadii aabbaha la dhalatay iyo eedadii aabbaha qabay waa eedda xagga aabba ka imaatay oo uu keenay xididnimo iyo waxa weeye sharci buu keenay ma ahan dhalasho wax isku keenay marka step mother baa layihahdaa waa hooyo laakiinse aabba keenay oo meherkii aabbay ku timid marka step mother baa layihahdaa ama step mom older brother walaalka weyn young brother older marka maxay tahay brother waa soo marna marka hore waxa weeye brother waa walaal olderna waa weyn waa walaalka weyn okay young brother walaalka yar waa walaal yar okay older sister baan leeyahay sorry 14 older sister gabar walaasha ah oo weyn young sister gabar walaashaada oo yar marka hadhow baan ku bari doonaa insha Allah haddii eeba idmay casharka soo socdee waxaa dhihi doontaa walaashayda iga weyn walaashayda iga yar walaalka ka noogu weyn qofka noogu weyn ama walaalha ahaada gabarha ahaaday ka noogu yar waxyaalo noocaas kala dhihi doonta insha Allah step brother walaal uu hooye dhashay macnaha waxaa dhashay aabbaha xaasku qabo ama hooya dhashaya waxa uu dhashay qof kale nin kale macnaha isku aabba isku hooyo matid yacni step brother waxa weeye walaal shaqiiq baa carabiga lagu yidhahdaa shaqiiq ma ahan hooye iyo aabba ma wadaagtaan idinku midkood baa wadaagtaan step sister waxaa sidoo kale la yidhaahdaa gabar oo aabbaha dhalay ama hooyadaa dhashay laakiinse aada isku aabba iyo isku hooye iidan ahayn ama hooya nin kale u dhashay ama aabba xaas kale ka dhalay waa sidaas marka step brother ama step sister waxaa kusoo koobi karaa waa walaal kula dhashay laakiinse hooye iyo aabba ma wada wadaagtaan okay cousins waa ilma adeero cousin erayga markii esta haddaan ka reebo waa xarafka 17aad haddii aan esta ka reebo wuxuu noqonayaa mufrad oo ina adeer buu noqonayaa haddana waxa weeye ilma adeer cousins marka ilma adeerkan iyo ilma abtina waa la dhihi karaa englishka marka la joogo cousins ilma abtina waa la dhihi karaa wiilka ah ilma abti ilma eda tihiin ama gabadha ilma abti ilma eda tihiin ama ilba abti aad tihiin adiga waxyaalo noocaasoo kale baa la dhihi karaa waa ilma adeera ama xagga habaryarha ka imaadeen ama xagga abtaha ka imaadeen ama xagga adeerha ka imaadeen ama xagga eedaha ka imaadeen afartaa meelood bay ka imaan karaan waa ilma adeer baa laisku yidhahdaa cousins ama ilma abti bay noqon karaa niece waa gabadha abtiga u tahay ama adeerka u tahay that means waxa weeye ama walaashaabaa dhashay ama walaalkabaa dhalay waa gabar uu walaalkaa dhalay ama walaashaa dhashay niece baa layihahdaa nephewna waa wiil uu walaalka dhalay ama walaashaa dhashay marka ama abtiba u tahay ama adeerba u tahay marka labadaba waa loo isticmaali karaa nephew wiilaa adeer u tahay oo walaalkaa dhalay nephew wiilaa abti u tahay oo walaashaa dhashay niece gabar ah waa 18 niisku gabar ah abti u tahay oo walaashaabaa dhashay niece gabara adeer u tahay oo walaalkaa dhalay aunt waa xarafka 20aad aunt waa eedo ama waa habaryar englishka marka la jooga habaryarta iyo eedada waa isku waxbaa la siiya sida ilma adeeradiiba hal eray loo siiyey baa mataqaanaa eedada iyo habaryartaana waa isku magac aunt mar walba waxaa la fiirinayaa sentenceska ama weerta uu ku jiro xarafku si macnihiisa loo garto ama waxa laga wado waxyaalo waxaa jira ishaarooyina oo mataqaanaa tilmaamo oo tusinaya in adeer laga hadlayo ama eeda laga hadlayo markaasoo kale marka waa la raacinayaa inta badan waa la
يعني intii bracket la geliya ama sibaa loo tilmaamaa marka aunt waa eedo ama habaryar uncle-na waa adeer ama abti marka labadaba uu noqon karaa eedo iyo habaryar adeer iyo abti intuba waxay wadaagaan hal eray macnaha adeer iyo abtina hal eray baa la isku dhihi karaa eedo iyo habaryarna hal abti baa la isku dhihi karaa gabadha abtiga u tahay gabadha adeerka u tahay hal eray baa la isku dhihi karaa wiilka abtiga u tahay wiilka adeerka u tahay hal eray baa la isku dhihi karaa ilma adeerada iyo ilma abtiyaasha hal eray baa la isku dhihi karaa marka erayadan oo dhan hadhow casharka soo socda haddii eebba idmo oo noloshuna la gaarto waxaanu ka dhigi doonaa ama waxaanu siin doonaa tusaalooyin yacni tafatiran oo si fiican u sharaxaya micnahooda dhabtaana soo gudbinaya haddii eebba idmo casharka intaasu maanta noogu egyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin fadlan ha ilaawin subscribe saadhid beelkana ama gambaleelkana aad furatid si aad cashar walba oo aan soo gudbino ula socotid sidoo kale haddii aad muuqaalka ka hesho fadlan ha ka bakhaylan inaad like-ta saartid tan wax badan bay noo tarsaa adigana waxba kuma yeelayso aad iyo aad baa u mahadsan tahay daawashadaada haddii aad waxyaalo cabashaa ama waxyaalo aad jeceshahay inaana la wadaagtid ama noo soo jeedasid fadlan qaybta commentiga noogu reeb aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad wasalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu